السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودوا دمان أصحاب تجنال كيغا كحيران إيو سيدو كلا فيسبوك بيج كيغا مالك سو جوكتان وأن السلام يا وحرجين أنا وناك سنتين إن ما أنتو حربا كليب كان إنا دين كو قسو قد بيو أما أنا دين كلو وداغو وحلي راه دا Characteristic of Learning Styles مركا نقطو إن Learning Styles بدنا داتك ما فهمان لكن قفك مركا أو لكل ما إن فهنك يوحو برناي يوحو دوني مركز أيو راديا إن مركا إن قطو مركا وامحي characteristic of learning styles وحو يان داتكا وح براشادة مركا إن قطو نو عيدان طبها نقطو وح كستا إي آد برانيسي قران كاها نقطو سكول كي إحيسادي كالدونا إي آد برانيسا نقطو noloshaada waxyaalaha joogtada aad u barato sida skills-ka aad baraneysa noqoto sida ee horumarinta naftaada aad baraneysa noqoto sida bulshada aad la noosho waxaad ka baraneysa noqoto ee shaqada aad ku jirto waxaad ka baraneysa noqoto ee ha noqoto public speaking ama ee maxay hada waxyaalaha public-ka aad kaga faa'iideysato ama kulamada aad ka qayb gasho noqoto ama buugta aad akhrisid noqoto wax kasta ee aad doonaysid ee joogtada aad baraneysaa ayaa la raaxdaa waxbarasho in waxa jira marka dadka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala abuurto ay kala duwan yihiin siyaabaha ay wax ku bartaan waliba gaar ahaan marka ilmaha uu yar yahay inuu helo style-ka isaga uu wax ku barto ama qaabka isaga uu wax u barto inuu helo way fiican tahay la kadaaliga dii qof weyn aad tahay ee yaraantaada aad helin marka aad weynaato way fiican tahay inaad heshid qaabka aad ku fiican tahay ee waxbarasho ee adiga ku fudud marka loo eego dadka kale actually waxa loo kala qaadaa markay noqoto characteristic of a learning style waxa loo kala qaadaa ku qodobka hore waxa la yiraahdaa auditory learner sida halkaan aad ku arkaysaan waxyaalaha ama sida ama qaabka ay wax ku bartaan waxa la yiraahdaa in ay wax ku bartaan tusaale kale waxa loo yiraahdaa they talk about what to do The pros and cons of situation, their dedicated emotion through tones, pitch, and volumes of their voice. They enjoy listening but cannot wait to get chance to talk. They tend towards long, repetitive description. They like hearing themselves and other talks. In dadkan marka. Haddii aad auditory learner tahay waxaad wax ku baranaysaa ku inaad ku raaxaysato marka aad wax maqlaysid ee aad dhageysanaysid tusaaloo kale audio ayaad furatay audioga markaad dhageysanaysid xitaa adoo shaqa haysid aad dhageysanaysid ay ku farxaan but cannot wait to get chance to talk laakiin badanaa waa dad sidoo kale jecel inay hadlaan waxay rabaan markay wax dhageysanayaan ama macalinka uu hadlayo inay markiiba iyaga su'aal weydiiyaan ama ay hadlaan ay jecel yihiin. They like hearing themselves and other talks. Dadka hadlaayo iyo inay iyaga hadlaan way jecel yihiin. Inay dadka hadlaayo dhageystaan way jecel yihiin. Marka qofkan waxa la dhihi karaa in tusaalo kale like to talk waa qof jecel ama dad jecel inay hadlaan. Talk to self inay isla hadlaan. Lose concentration easy. qofka markiiba concentration-kiisa ama deganaashihiisa ahaanshihiisa markiiba uu luma weeyaan oo malaha concentration deganaan malaha markiiba way dhaqaajiyaan prefer spoken direction over writing direction waxay ka jecel yihiin dadkan in ay hadlaan ayay ka jecel yihiin in ay wax qoraan enjoy music waxyaalaha ay dhageystaan ayay jecel yihiin sida haddaad quraan dhageysanaysid haddaad muusika jeceshahay dadka wax dhageysi wax ku barta weeyaan read with whispering lip movement waxay ku akhriyaan qaab marka ay wax akhrinayaan ay dhadhaqaajiyaan dibnahooda ay dhadhaqaajiyaan ama bushumahooda ama furuurahooda ay dhaqaajiyaan wax ku akhriyaan remember names magacyada aad ayay u xasuustaan qofka magaciisa ma ilaabaan Sing, sidoo kale waa ay jecel yihiin inay heesaan. Cannot concentrate when noisy. Dadka shaqartooda uma dulqaadan karaan. Dadka maqlaan. Galaaska marka lagu jiro qof markuu hadlo madaxa xanuuna iyaga.
extrovert واي مركي نقطو إن علشان دلقات كودا يوحد ويريه و extrovert ودد أقصب الأقاق ومركاز like listening تتعليني واحدة جيستان prefer lectures and discussion وحيجعليهن قطبوين كا إيو طوضها يجعليهن prefer verbal praise from teachers معلمين تنا وحي كجعليهن مركا أي كهاللايان وحيا لها verbal كا أي كجعليهن هذه مركا أديك أدسكو أرقتي دباي عادهان وحاتا هاي auditory learner مركا وحات راتسانيسا سيابها قفك auditory learner كا وحكو بارتو tools أو كلا أياجرو أما قاببك وحكو بارتو تسالو كلا وحاد وحكو باران كرتا إناد record جريسيد أما آد ديب وقو عل عشاتيد عشر كمعالنك وبحناي أما عشر كأد دقيسانيسيد أدونيس إناد وحكا بارتيد إناد دقيساتيد إساقو أدوان أرمر إناد كو عل عشاتيد وحكو باران كرتا using rhymes to help memory سيدو كلا وحيالا كو حسوسين كارو وحي أد صو باراتي ina soo qaadato salaa kale hadii qodobada maanta ay ku saabsaneed ama cashirka macallinka ama jaamacadda ay ku saabsaneed oo ka hadlay maxay tahay oo ka hadlay in xuquuqda qofka ama xuquuqda bini'aadamka ka hadlay waa inaad highlight gareysataa meelaha notes ugu fiican aad ka sameysataa hadii aysan record jirin si aad ku xasuusatid en markay noqoto marka maadaama aad dhageysiga ku fiican tahay marka aad wax akhrinaysid waxaad ku fiican tahay wax ku baran kartaa inaad aad kor u akhrisid salaa kale buug markaad akhrinaysid ha aamusid qol gal qol isku soo xir kor u akhri buuga si aad u fahantid ama aad u baratid kugu fududaat ee sidoo kale hadii aad heli kartid qalab ama waxyaalo een aad qof ka discuss gareysaan cashirka aad soo qaadatid la discuss gare la dood qof kala dood sidoo kale marka aad dhageysi wax dhageysanayso aad u dhageyso si deganaan ku jirto u dhageyso si aad wax badan uga baratid maadaama aad tahay qof dhageysiga wax ku barto erayada oo kale dhawaaqa erayada ku celcesho hadii luqad cusub aad baranaysid dhawaaqa erayada waa muhiim inaad ku celceshatid isku day dhawaaqa erayada inaad ku celceshatid hadii aad tahay auditor learner en sidoo kale hingaada erayada sida erayada loo hingaadiyo baro hadii aad tahay auditor learner maxay leedahay dhaw wad ilaabi kartaa eraygaasi sidii saxda ahaa ee loo qoray markay noqoto ama spelling markay noqoto ama een waxa la dhaho markay noqoto een hingaada sidoo kale markasto een waxaad isku daydaa inaad aqbashid ee aad ogolaatid aad tahay qof hadal badan laakiin hadalkaada iyo waxyaalaha ka soo baxay phrase-yada ka soo baxay ay ku qalqal gelinayeen ka doorbid inaad dhageysato intaad wax badan hadli lahayd dadka in badan dhageyso cashirada aad qaadato in badan dhageyso adiga isku day inaad hadalka yareysid wax badan aad dhageysatid isku day way ku fududaanaysaa marka inaad dhaqso wax baratid sidoo kale markay noqoto jimladaha ama paragraphs markay noqoto isku day inaad jimladaha markaad akhrinaysid saxdid hingaad oo kale erayada ku jiro iyo sida jimladaha isugu xirman inaad saxdid sidoo kale illustration-ka markay noqoto qofka ah auditorics ah illustration ka ama sawirada ama waxyaalaha qaabaysan oo diagramyada sida triangle ka rectangle ka iyo xilmid ah aad u fiir sababtoo ah adiga kuma quseeyo dadka kale ayaa wax ku barto laakiin isku day inaad si fiican u fiirisid sidaad wax ugala dhexbaxdid marka maxay ku fududaynayaan tools kaas waxyaalaha inaad barato waxay ku fududaynayaan nidaamka waxbarasho ee adiga ama qaabka adiga aad wax ku baran karto ayaa ku fudud waa qoran kartaan website-kan aad soo gashaan website-kan markaa soo gashaan linkolin learn ayaa lahaa markaa soo gashaan website-kan wax badan aad ka koobiyeysan kartaan haddii macalin aad tahay ardayda markaad wax baraysid ee ardayda ah auditory learner-ka ah tools-ka aad isticmaali lahayd waa sidaas oo kale tusaale ka qaado markaan ka gudubno marka auditory iyo qaabka wax ku barto iyo waxyaalaha tools-ka u fududeynaya markaan ka gudubno